dhibo waxaa bixi lama yidhaha waagii hore waxay ahayd intaa iyo intaa haddaadan bixinin igamadan soo guursanin bay ahayd marka maxaa isbeddelka noocaas maxaa keenay ee gabadhii aan waxaa bixi aan la odhan inaad si tartiiba uun loo guursado in dadkii horta waxba ma haysa sidii waayii hore gabdhihiina inay meesha joogaan waxaa ka fiican gabadh meelaha joogjoogto guri ay yeelataa ka fiican ay meelaha dhex socdaan meerhibley maraantii waxaa ka fiican reer bay leedahay ka waran bal idinkiiyo gobollada hoose maxaad ku kala duwantihiin xagga guurka gobollada hoose iyo weega sidii unba hayaanoo sidii waagi horaan hayno yarad baa laga bixiyaa annaga wixii yarad loodhanay waan joojinay in yaroo dharaartaa laysu yimaado lacag badan oo lacag fiican baa la yar bixiyaa laakiin dadku waxay leeyihiin markii lacagta iyo waxyaabahan la khafiifiyo gabdhaha furitaanka ku bata bay leeyihiin madhabaa may taa waa la diiday kolkii hore annaguba saasaan nidhaho waan ka gilgilannay wayse socon weydo mid walba waa nasiibkeeda iyo labaduu ilaahay soo alfay sina iskuwan waayaan waana layska wada dhaqdaawun wax kama bixinin lama yidhaaba dadku waxay sheegaan oo gobollada hoose ay sheegaan markii gabadh magaalada gursum laga guursado guntin wax la yidhaahdo oo inta badan ku wareeraan kuwaasi marka guntintaa bal noo sharax waxa weeye guntinta laguu sheegayo sigaarka udhi jaad sonkor wax weliba qalbu la yidhaah qashar maaha qalbi baannu bixinnay wax aynkaa ah ayaa laga furaa taasaa dee dhallinyaradii iyo duqowdiiba lagu farraqi horta lacagna way bixinayaan kolkii guntinta burle lacag baa laysocod baati waagi hore lacag unbaha yaradkaa xoolahaa laakiin xaggana waxaa gabaatigu waagii hore waxaa lagu dari jiray tooriye iyo waran iyo waxaankaasaa lagu dari jiray wixii eega waa la joojiyey waxaa la keenaya maxaa loo joojiyey meena waramadii tooriyaha laisku laayaa laga absaday muujitaa way hadhay dad idin weydiiye ma jiraa oo matalan in sigaarka iyo jaadka iyo xansharka iyo tooriyaha iyo hadda waaba iska dayseen warmaha in waxaa la bixiyo dad idinkala hadla ma jiraanoo waxyaabo kaleo ka wanaagsan in la bixiyaa ficnaan lahayd yidhaahda oo meeshii sigaarkii jaadka laga bixin waxyaabo kale aan ka bixinno dad yidhaahda ma jiraan may weli taasi nama soo gaadhin wax idinkula yaaba maydaan arag ma annaan arag taasi way nala hagaagsanaydu wax nagula yaabana ma annaan arag waxaan badal la yidhaahna ma annaan arag taawun baan ku soconnaa nin wax ceebla ah ayaa nin kale caado iyo ciraad u ah haddaba sureer maxamed axmed waxa ay nooga dhacaysaa dhaqanka guurka la xidhiidha ee laga yaqaano magaaladan fayaanbiiro annagoo halkan caawa markuu wiilku gabadha ka haysto maxaayadee jaad baa la qaadaa sigaar yar baa la qaadaa qawxaa la geeyaa oo la saag fadhiistaa saasaa gabadhi lagu bixiyaa marka arrintaa maxaa la yidhaahdaa waxay dhahaan magan baa la yidhahdaa waxay ka dhigan tahay gabadhaasi way baxsan tahay oo looma diidayo qoyskaas mar haddii dayina gabadhii annagaa hayna annagaa guursanay maganta naga furaa la yidhahdaa maganta marka laga furo kabacdi hibaa la isweydiistaa mar tubaakada ama buuriga ama sigaarka ama jaadkaoo kale gabadha la ixtiraam ahaan waalidkeed loogu geynayo waxyaabo kale ka fiicnaa dadka qaarkii saas mayas yidhaahdaan dee kollay dhaqanka yagaa oo gabadhan jaad iyo sigaar midnaba laga keenin dee waa waxaan la guursanin weebayaanba jaadkiiyo sigaarka waa waxaa noogu horeeya waa dhaqanka yaga wax dadoo weli gabadh naga soo doono oo arrintan nagula yaaba ama jaadkii sigaarkii diida ma aragnay intay dadkay soo wareystaan markay gabadha la kaxaysto dhaqankiina waa sidee kolka horeba lasma soo ag fadhiisto dhaqankaa la isweydiiyaa dhaqanka marka la isweydiiyo dhaqanka iyagu waa sidaa xeerkaas soo maraa ninku saasaa gabadha lagu soo guursada saasuu marka tubaakadii ku keenay iyo jaadkii saasuu ku keenaa